in guddoomiyaha goolaha deegaanka ee gabiley uu galay dayn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17-ka madaxna ay casaan galeen. Guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in maayarka degmada Gabeeley uu ku kacay musuqmaasuq baahsan, si ay sheegeen xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaanu guddoomiyuhu xusay in muddo 2 jeer ay isku dayeen inay la kulmaan maayarka, balse uu ka cagajiiday inuu la kulmo guddidaasi. Waxaanu mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland u soo jeediyey in aan ansixin miisaaniyadda degmada Gabeeley ilaa maayarka degmadaasi uu ka hor imaado golahaasi. Intooda ku sheegeen in guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabeeley uu galay dayn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17-ka madaxna ay casaan galeen, lacagtooduna qoraal ay noogu soo gudbiyeen gudguna way haysaa. Xogta guddida usoo baxday khilaafkii golaha deegaanka ee Gabeeley, markii aan la kulannay mudanayaasha ka mid ah golaha deegaanka Gabeeley oo tiradoodu dhammayd 7 mudane, waxaa guddiga usoo baxay sidan hoos ku faahfaahsan. Waxaanu aragnay in miisaaniyadda 2020 uu ku jiray surplus sabab dayn loogu baahdaanay aanay jirin. Waxaana xusid mudan inay jirtay dayn dhan 2,210,000,000 oo shilin Soomaaliland, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka xeer lambar 320 qodobkiisa 94 xarafkiisa fa. Deynta ku xusan xarafka da ee qodobkan gooluhu ma qaadan karo sanadka u dambeeya mudaxileedkiisa. 2, hantidhowrka iyo mudanayaasha golaha deegaanka Gabeeley waxay isku mid ugu sheegeen guddiga BEC in agaasimo waaxeed lagu eedeynayo lacag dhan 1,000,000,000 oo musuq maasuqay, isla markaana uu hanti dhowr ku dalbaday ciddii la wadaagtay oo ah xoghayaha iyo maayarka la baadho. Laakiin taasi siday u dhacdayba la sii daayay, halkaana lagu joojiyey dacwadda. 3, guddigu waxay ogaatay in laga guuray miisaaniyaddii saxda ahayd iyada oo la jabiyey qodobka 91-aad farqadiisa qodobka 91-aad farqadiisa koowaad ee xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka xeer lambar 320 oo tilmaamaya dib u eegis miisaaniyadeed waxa la samayn karaa lix biloodka sanadka u dambeeya laga bilaabo 1-da July haddii dakhli korodh yimaado. 4, guddigu waxay aragtay inay jiraan madax ku xigeeno ay mashaariic ku jirtay oo la kala wareejiyey iyada oo la jabiyey qodobka 93-aad farqadiisa 2-aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 3-aad oo tilmaamaya wax kala wareejin ah laguma samayn karo madax ku xigeenada khuseeya mashaariic madax ku xigeenada mashaariicda la xidhiidha horumarinta. 5, guddigu waxay aragtay in qoraalka wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay uu ka hor imanayo qodobka 105-aad farqadiisa 2-aad ee xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka xeer lambar 3-aad oo tilmaamaya waxa reeban in xukuumaddu soo saarto wareegto ama amar burinaya ama ka hor istaagaya fulinta iyo ku dhaqanka qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan kadib markuu dhaqan galo. 6, mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka ee Gabeeley waxay noo sheegeen inay jirtay warqad hanti dhowrka u qoray maxkamadda Gabeeley oo uu leeyahay waxa laga daba keenaya waa markii agaasimaha la xidhay waxa laga daba keenaya dadkii kale ee eedaysnaa intaanu soo gabagabaynayno noo sii haya iyadoo la tixraacayo eedeymaha ayna la wadaageen oo eedeymo musuqmaasuq oo dhan 5,000,000,000 oo shilin Soomaaliland marka la yidhi wax ka qabtana la yidhi xukuumadda ayaa buuq iyo difaac bilaabaysa. 7, guddigu waxay u yeedhay duqa Gabeeley 2 jeer oo kala dambeeyey kuna taariikhaysnaa 3-kii bishii 10-aad 2020 si wax looga weydiiyo xogna looga helo muranka shaqo ee ka jira xafiiska dowladda hoose ee Gabeeley, balse gabi ahaanba duqu Gabeeley uu ku fashilmay inuu hor yimaado xafiiska guddiga BEC si uu iskaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo ee xubno ka mid ah golihiisa deegaanka ku jeedinaya. Si guddigu labada dhinacba u dhageysato warbixinteeda uguna salayso iyadoo ka duuleysa mabaadiida cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada, guddigu markii ay daristay doorka miisaaniyadda dowladaha hoose ee dalka waxa soo baxday
in miisaaniyadda golayaasha deegaanka dalka diyaarinteeda ay gaar u leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalka ka jira sida uu dhigayo wax ka beddelka iyo kaabilta xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 320 qodobkiisa 9aad farqadiisa 4aad oo tilmaamaysa gooluhu marka uu miisaaniyadiisa ansixiyo waxa uu gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha si loogu gudbiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda looguna daro miisaaniyadda qaranka waxa halkaas ku cad in la jabiyey qodobka 9aad wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 320 oo sheegaya cidda iska leh diyaarinta miisaaniyadda degmooyinka darajada ee iyada oo si aan waafaqsanayn qodobka 9aad farqadiisa 4aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 320 laguna soo gudbin miisaaniyadda dowladda hoose ee gabilay islamarkaana dib loo celiyo golaha deegaanka ee degmada gabilay miisaaniyadda si ay u soo ansixiyaan maxamed cali aadani xamsad alxa wararka telefishinka madaxa banaani star xarunta golaha aqalka wakiilada somaliland hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga somaliland